الحمد لله رب العالمين أولا إلهي بما هذله مركك هو ذي مرك لبعض وحنو مهد علينا إن إلهي الناس وتجي لي حفلة وروح ذا بدنا إن كوقف صنع ما أنت أرجعه ما هذا إلهي كذب وحنا كان كسلام يا قدوميها قبل كا قدوميها دق مذا قدومي كحيان كدق مذا تليها قيبتها بوليسكا سراكيشا كلا سدوياشا وضياشا istimada ganacsatada dhalinyarada dhamaan ka soo qayb galayaasha xafladan nin kasta waxaan ku salaamayaa teetelkiisa iyo maqaamkiisa mar labaad iyo mar saddexaad ba salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh salaan kadib xafladeena maanta waxay daaran tahay inaan insha Allah kaga faa'iideysano shirkada Haas inay noo keentay iyo maxaan ku jiraa hay'adda UNDP oo iskaashanaya wasaaradda deegaanka in idin soo urtageliyeen in aan maanta halkan ku qaybino barnaamijka aan ku badbaadinayno dhirta iyo gubitaankeeda iyo xaalufinta dhulka lagaga nasanayo gaastan maanta insha Allah halkan inoo yaala 400 haamood oo aan doonayno bulshada reer Argaaba inay ka faa'iideystaan qiimo dhimista loo sameeyayno oo maxaan ku jiraahay qiimihii markii hore dadku ay customer ku siisanayeen qiimo ka jaban hadeer oo qiimo dhibisa ay bixisay shirkada Haas waa markii labaad ay shirkadu bixiso sidan oo kale 2021 waxay bixisay 150 haamood oo yaryar oo sidaas oo kale qiimo dhimis ay u sameysay haddana waa markii labaad oo 400 haamood oo waaweyn iyo yaryarba ah leh waaweynki waa kuwan waxaa la siin jiray 78 magaalada ee laga siin jiray customer-ku ay ku iibsan jireen hadeerna taa weyn waxaa la siinaya 77.5 ba habadi la siinaya waa biyihii oo ku jira haantay asan maxaan ku jiraa galkeedii wadata madaxii oo suujkiya wadata tuubooyinkii wadata kilibadii wadata dherigii qofku unba maxaan ku jiraa aanay taa weyn wadan tan yari waxay wadataa dherigii iyo suujkii iyo biyihii iyo haantii bay isku wadataa waa tacagan iga xigta intaasuba waxa ay shirkada Haas waa shirkad weyn oo aad u faa'iido Afrika iyo wadamada geeska Afrika aad uga shaqeysa sida ka shidaalka keenta baadroolka iyo naftada kala gidisan gaasta cunnada waana shirkad qalabka ay keentay uu yahay oo qalabka ay gaasta ku jirtaa yahay qalab tayo leh oo insha Allah inta badan Ilaahay subhanahu wa ta'ala Ilaahay baa awooda iska leh ku asturay in bulshadu aanay wax dhiba ka soo gaarin runtiina ay deemaamulku shirkadu ay kaga faa'iideysteen iyaguna ay wax tayo leh keeneen suujkeedu waa suuj casri ah ma aha kii sida qasabada loo furayo loo balkiinayo waa suuj casri ah haduu khatar dareemo isagu isteeminayo insha Allah waxaan leeyahay bulshadu horena way uga faa'iideysteen fursada hadeerna insha Allah inay ka faa'iideysan doonaan oo insha Allah ay qaado qiimo dhimista guran doonaan Haasna waa shirkadda kaliya ee maxaan ku jiraahay laba jeer hadeer inoo timi ceergaabo oo mar walba wax gashatay dadka iyo bulshada degmada joogta inay maxaan ku jiraahay wax ku celiyaan oo hagaasti ay iibsanayeen qiimo dhimista loo sameeyo oo bulshada dib wax loogu soo celiyo insha Allah hadalka inta kale waxa lagu tagayaa masuuliyiintii maxaan ku idhaahay waaweyneed baa joogtay shirkadda iyaga ayaa insha Allah ku dari doona wixii aan ka tagay.